Waxaa jira magaalooyin badan oo adduunka laga dhex helo, laga yaabo in lagu qiyaaso kumanaan ama laga yaabo malaayiin. Laakiin waxaa jira magaalooyin tiro yar kuwaasoo ka soocan magaalooyinka kale, ha ahaadaan da'da, taariikhda, iyo dabeecadda ama xitaa jawiga iyo cimiladooda. Magaalo kasta oo ku taalo meeraha dhulka waxay leedahay dabeecad u gaar ah oo gooni kaga soocaysa kuwa kale. Waxyaabaha ka dhigayo magaalooyinka qaarkood in ay kuwa kale ka soocmaan waa midabyadooda. Midabyada ay dhismayaashooda ku rinjiyeeyaan. Halkan waxaan ku soo qaadan doonaa 3 magaalo. Magaalada Jeff Cayon ama magaalada yar ee Granada waxaa la aasaasay 1471. Jeff Cayon waa magac laga soo naqliyay Cayon oo micnaheedu yahay qarni lagu yiqiinay luqadda Amazigh, iyadoo loo tixraacayo labada buurood ee ugu dhaadheer magaaladu. Sida taariikhda iyo ilaha taariikhiga ah ay xusayaan, sababta loo dhisay magaaladan ayaa ah in ay degaan Muslimiinta Andalusia kadib markii laga soo eriyay Spain, waana astaantii ugu muhiimsaneyd ee magaaladu maadaama ay ahayd qalcad. Magaalada hadda waxaa loo yaqaanaa Blue City maxaa yeelay darbiyada guryaheeda oo dhami waa midabka buluugga. Dadka magaaladu waxay doorteen buluuggaasi wuxuuna ka muuqdaa meel walba. Hadda waxaa booqda kumanaan dalxiisayaal ah si ay ugu raaxaystaan quruxda ay leedahay magaaladaasi. Marrakesh waa magaalo qadiimi ah oo dalxiis u ah dadka caalamka. Yaa dhihi karo aniga ma aqaanin Marrakesh? Waa magaaladii caasimadda u ahayd boqortooyadii Morocco markuu bilaabmay Almoravidiskii xukumayay 3 meelood Afrika iyo Spain, sidoo kalena ka adkaaday duulaankii reer Yurub isla markaana joojiyay halgankii Cusmaaniyiinta. Marrakesh waxaa lagu sharxay kalarka casaanka. Magaaladuna hadda waxaa loo yaqaanaa Red City. Titian ama The White City waa magaalo Moroccan ah oo loo yaqaano Qoolleyda Cad sababtoo ah magaalada waxaa ku dhex taalo taalooyin waaweyn oo ka samaysan qoolley cadcad. Waxay ku taalaa waqooyiga Morocco ee gobolka Rif. Shayga ugu horeeya ee soo jiidanayo dalxiisayaasha ayaa ah kalarka cadcad ee darbiyada dhismayaasha guryaha. Xitaa basaska ayaa lagu rinjiyeeyay kalarka cad.